إله إلا العيد هرت شلح مدح أسوق له هو يديس وحان كره الدماشي ولا الكيس مع على الدماشي ذي مع على ديالك وحده ما أسوق در والله ناق ترى يا حق قصينا هو يديس إيو يديس لين إيك هنا كور أوف يديس هم بنعب لا يد وضرك بدنه وضو سخذ بدنه أيقنا وضهر كيس عدا عود بالله مش دان رتيم ضد ضهر كيس كسر عدا محا أيقنا حلي يا وحلي أول أو الله بحنا يا جو جو ردس كسر سينا ضد كيس دقل رأس سينا يا أمي لاس أنا حكرت يا حي مدح أقول لي يا حي أول بنا ونين كي قام ماشي أوتشي ذي اللي أوتشي سينا بلا يقول لك جاي بنا تو هذا سينا ميلا هن بس كده وريج يا واد ها صدف بو يا كل جوجة يا اللي جوجة لا حي تان نحن حدي وحش تان نحن حدا وحي جاب بدن الآن على اللي جوجة دي الروي هاي داني ما بقى كرتيد موجود حال كور في عنا الحمد لله وركس حال كنا في الساعة ما شاء الله كفرية في عنا ما شاء الله هاي حاي سعف ما تكلم meel baan ka saaray miga saartay la ilaahay ilaahay horta adiga wallahi ila nin karmeed tahay insha Allah markan soo guursanayaa la faahfaahay la faahfaahay haye la faahfaahay hal mar dadku xalil 14 dollar la faahfaahay dhaama ku duugan meel xadan baan kulay darbay laa idiga isma dadka kaaga shakeenay saad soo gashartay meel musaasaa gabadhi gacma saari gaar dumashida heer laajliga saar wa gaar tagmaan xad saar weese ki yara iga yaraana ki gaabnaa waxaan iri bataatan ba ki iga yara oo qabeen waxaan iri bataatan ba ila ma hanba ma aanad tahay ku fashayay horta gabadh muwaalamta waan nina da kaas waa nin isku diray maxaas hadda koor baan dagaal intaan galnay buu nin igula tagay waa nin dhig leh si fiican meel muusa saart horta waa soo saaray soo hooyo horta waa maqnayd guriga waa ka maqnayd way maqnayd hooyada guriga waa hooyada horta hooyada ay dhiman kulanka hooyo kulanka hooyo waa inaan magac u bixiyaa kulanka hooyo iyo yaxyi kulanka hooyo yaxyi magacdu waa inaan ka dhaadhiciya fiiri adiga midan kaaga shakinay hooyada iyo kaada hooyada waxba iga dhaadhicinay dhigayso waxa iga dhaadhicinay dhaadhicin maba ka rabiyaani adila iska dhaadhicin hooyada ha iga dhaadhicinaani hooyada ma hooyadan ma hooyada ma iga dhaadhicinaysay ayaan dhawd maxaan ku kala tagay dhaadhicinaa marka maxaan doorad maxaan ku kala tagay ma daraa iska day xabiib wa isla anagii leeni isheg maxaad u dhaxay kanu kaaga cin waxa maxaad u dhaxineen kulanka yaxye iyo hooyadiis hay hooyadiis lagu heshiisiin la haaska yaxye iyo yaxye hooyadiis adiga hooyada ma sameeyaan marka la heshiinay hooyada dad wax ka sameeyna inta way ina raali gelisaa anuu wax ma sameeyay cidada ay cid wada imtixaano iska day imtixaan ma ahayn wada waa lagu wataa idhigayso mid baan kaaga adigu fiiri aniga soo imaan ma tashid xaaskayga soo ma tiid reerka isku wad anigu reerka u weynaa aniga cidada ma talaadaan kuma talaxaan cidada igu dhawi xire cidada ayaga qusayaan fiiri aanu ninka gurigu weynaa ma gurigaan ma la imaanaya gurigaan cidii timaadaba adigu qanciyo oo raali cidada cidada marba ma talaxaan misal cid wada waalana ka dhalata mana dhaw cidadaani cidada xadii xadii ka dorad maxaan ku heshiin xanaaq ba iga barbaareysaa hadda ay leedahay cidada marba cidayda xanaaq iga barbaaraya xay cidada hoosta iga soo galaani hooyada ee cidada dhan dhibko hooyada maxaa ku aragtay sida la isoo wacaliyo hooyada maxaa ku aragtay hooyada maxaa ku aragtay hooyada maxaa ku aragtay hooyada maxaa ku aragtay hooyada dhibka adiga ay kugu hayso aan arkayn muxuu yahay horta walaal yaa duqma leela qabaane ma hooyada ay la ilaaha illa allah hooyada yaa kula qabaya naacud bilaysi waxba ka qaldan naacud bilaysi mana bilowde habi maye iska dhaafe ii war raxmiyad ku maqnaado maanta hamee gaxna qan soo qaadanay ma ku hiili inaan ku jecel waagtay war waa iga gar walaal baa ina ihiil isxaq waa iga gar dhaay cidaas ma iga gar dhan maala iga dhaa hada waxa soo dhan hada keen fiirimba kaaga shakinay hada wiilkii ii gabadhi waa la soo kulmay waa la soo hadlay waa soo dagaalay inaan ku dhiman hooyay hooy da kuwa kale dhimale hooyo kulanka ugu weyn waani hooyo kulanka ani iyo hooyo waa inuu ku dhamaada guul guushaasna waxa keeni kara adigina hooyo sidii rabtaa u sameeyso hooyo maayda maalin kasta ku timaado markay timaado dhig dhifka ama aragta inta yartaas adigu hooyo seeta waxa maal balbaabada taagan gabadha yartaa kala ayaan dhawd gabadha yartaa miyey ka celiso hooyo waxaan ugu celiwayso anuu ma dhalin gabadha hadaan dhashayna ayadu soo ma dhalin ayadu soo aanay ma dhalin hadaa ku dhashana gabadha ninkii dhalay ay sii dhashay nurkooda waa arkina ma sax gabadha yartaa ay sheegtay yaa iyaga cunay yaa iyaga cunay waxa ka cunay mise hooyaday konton bay ayay u tahay waa isku socda raas kale inta boor suxun garab ku sarda duqo sidan ma u begin baad kaale dhalinyaro hooyaday waa dhalinyare wallahi ma dhalinyare nimada ka guwaneysa hooyaday ka sii dhalinyareysan dad hooyaday aragto hadaa yaabaysa ma hooyada anigu ku haysta hadaa aragto si qurux badan tahay ma haysta hooyaday ii nabad gali cabitaan aan ku keena waa baxayaani ma salaam hooyada iyo eedada iyo habeerarta iyo wixii dhan islaacaan ku dhah hageedna salaabaha salaabaha waxba meeshan waxba salag leh darraad bay ahayd waxay ilaahayd xabiibiyo waa ku barayaa reerkaas madaxaan saarinaya dhamaantood hawshan waxba qasan ma aqaan geel oo adigara ku jiray tiraa rawaalo islaamtan islaama u sheekeyn sir yaa waay saacan qaraas yaa waay ha waru aniga yaa waru aniga yaa xiliga xiliyada albaabada xiranaysan yaa ka baqaysa dad baal dagaashay nagax nagax briyahan waardiyo waxaad iska qasantay ah
qaraadna ma qasnay waxan ku yiri faan hubin laga ma furay idigis hooyo gurigiin waa ka soo waayay wali waad calaysantay warmay ma calaysay caada hooyo gurigiin waa ka soo waayay meeday hooyo wuu joogtaa haye halkan bay iska nasatay hooyo wadiga haysan kari waayay maxaa doonaysaa imika ha warantaada ayay lacagteeda isku haysta miya ayay lacagteeda la wareegay dhulki bay gadatay miya waad haysan kari waydii dhulki bay iibsatay dhulki haa yaa abdirahmaan ayaa lacag u soo diray dhulka ay weydiinay haa hala cunay ay weydiinay ay weydiinay hooyada waxay iyadaa la ilaa weyno shay imika raayada la ma ahan ay waa ku ogahay qofka doonday si karto qofka doonto u diri karto waa waxa wax adduunka lagu biyo qofka doonday si karto inta la sabto waxa sabet mala ku diin maxaa ka waxaysay lacag ma haysa haa ada gabadh shoolad isku doontay war shoolad ma ahan caadi aan ka dhigaa dirtaa i dhageyso warkay ismaxad socod ma jiiftaa laakiin maaye hooy arintan kala hadlaya reerkan soo dhameeyay hawsheeda ya hawshi reerkan soo dhameeyay gabadhaad meeday war gabadhay qaraal gelinigi garseeyaan wada ka raxsanayeen gabadhay leh heerkooda ku maqantaa maqantaa i dhageyso hooyaan rabay inaan arin yar kala hadlo anigii hooyo qura jognay in hooyo ma ku soo kiciya ii soo kici hawl yar baan kala fiiri dhulka ma la gada qishisi warumahay macdaraxan ma lacag soo diray warumahay hee ha hadlin baa lagu yiri waxba ha sheegin taada curadkii xaafada imaad halkaas aad wax ka siin lahayd wax ka doonaysaa wari dhageys hadda xilligan dumarka hooyooyin number ku soo kiciya islaanta isoo kici isoo kici hooy seeta bay maxaa waxaan yaa iqalqal dooyo hooy ma yahya halka war ee waran ilaahay ma andis wa fiican guriga ma soo fadhiisatay guriga waa ka soo waayay yaa imika duxi garaaca isagoo ahay ha ee waran hooy ama guriga maxamed maxaa lagu dhigaa kula ka guriga maxamed ah xaafadaada maxaa ku dhacay guriga maxamed maxamed qeyr allah siiyay qeyr allah wada siiyay macnaa ha ma yaa qeyr allah wada siiyay qeyr horta allah asiga siiyay aamiin aniga ugu dar adigana hadaa shaqaysatid ha waa shaqaysatay yaa hay qabaan waa shaqaysatay bay waxaan ku weydiiyey maalin horeeto iyo caafimaadkaaga bay caafimaadkayga ku dambeeyay maalin horeeto adiga iga xanaajiyay islaantaa maxaan kugu sameeyay maxaan kugu sameeyay maalin hore anoo guriga ka maqan inta doon imaatay hooyay soo raacay wara ana kula hadlaya asiga ortigaa soo adiga ana kula hadlaya si wii raadiya adiga afari indhaha ku taagin waa iga sheegina ka hadii kala qalinkaasan isha kaaga bisnaaya u sheegina ka weyn taas ay dambeysay jooj hadmo xasan ku weydiyaniga maxaa afaraas giliyaasi totona min soo xiraamo la lunga istaraada telefonteeta ina talyaaniga xilligaas oo kale way waxa cunuga yar ka maarta cunugaas balaas aad gaaniga daarki laabahay wad arki laabahay oo wadin dhaw ku arkay kala laanigi baad dulka way aday isataayda ay sheegay yar lagu cilmaay wala wadilay dhaxal weeyaan ay maqlay maqla horta aniga war ay maqlad qayladaba waxa ay kala galeysin miiga dahaysin hooy saata iga war ninka hadalkiisa iska daa iga daani ka hadalkiisa iga war xaalada xaafada adimantiga waan fiicanahay dhageyso warka aan kala helno waxaan ku yidhi marka aad aniga muran ii qaylo ma rabi gabadhaas kugu xilka mudan oo ixtiraam ka mudan naagtaas iga aamusay adiga oo ixtiraam ka mudan oo waalka u qabo sabab marka baabka intay ka furtay xitaa seetay dini aad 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 u khaylisay imaqal way waxaaga jawaab hayaaga jawaab qofka marba marxalad uu taagay marxalad waxa jirta salaanta lagu ilaawo maalintaas waxaan taagnaa marxalad culus maxay ta marxalad gurigeeyay baa inta lay diba maray baa gabadhii loo soo hanjabay yaa u soo hanjabay gabadhaad ma shiday ee gabdho ay waday baa u soo hanjabay laakiinse hadirtan waa raali geliyo maashi raali ah oo baa iyo laakiin iga dhacay wixii iga dhacay qaladkaasi ku yimaadeen qalad baa ku qalad aan sameeyay qalad baa ka horay waa run ay dhageyso gabadhaada inay gabadha xeetay gabadhaas dumashada ah iyo naag kale ay guriga ugu tagen adiga ma arkay mise dad kale arkay sanad kale ku sheegay ayada ma taqaan wixiisan hubin ma sheegto ma sheegto okay ah yar waxa waayay xeetay waa waa inaan waa waxa ma xubur waxaan run ahayn ba ma sheegto hooyday house oo raacin gabadha war anaa kula hadlay anaa kula hadlay dhageyso xalayo dhan banaayada maslaxiyada danaagii danaa maraakiinta maslaxiyada dhageyso wariya naag adi markan guriga taas u galay anoon assalaamu calaykum ku dhihin oo waxa haytay oo calmi yarkay oo ahay salaam ay shaqtiina ku soo dhaweys ma soo noqon inaa dhaxagu shantii hore aan aqtaad idaysi xay guriga santa ka soo doontay ma ma cunto ma taal qarac ma taal ee aan intan iska aamuso u ceeb qariyo aniga aan dhahay gabadhan ma ama cudur daaray ama xanuunsan tahay oo ogni saxan xanuunsan ama xanuunsan tahay ama walaacsan tahay aan dhahay oo aan dhahay wiilkaasi gabadheeda markan kala u tagay lama xalli kartin gabadhaas dumarshida ah ma waxa tiri runa sheegay oo ayada inta ku soo shirtay warkii isoo qaadatay horta ayadoo iska xanuun sanayd maalintaas daneeyay waxa xanuunsanayd anaana dhameeyay waxa aanan waxba igama gelin qaladkii ka gasho waxa aanan waxba igama gelin idiga oraga ams iga ams adiga ams ana hadlay
waxaan ku sheegaa naagtaadu warka sheegto waa run sama aan hayaa tii warka dadku ay sheegeen waa been gabadh islaameed oo dooshay oo aan ku qanciyaa markaa waxaa igu qancin habaarad in ku ogaa labadiinaba naagtaadana ma rabo aragtidaana ma arkaro adigana kuma arkaro sababtoo ah curadkayga oo inay igu weyn ah wax sii keentay walaa ugu qadarin waa dareemay inuu ma waxaan ku wada hadlayna naagtaas oo soo furtay bis aan ka aqbu hadla ayada yeelmeed oo maar karo loo dhidid halka la raadinayo halka la tumi jiro halka la tumi kan raadinayo oo wanaageyga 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 ayaan dhawayd mu ku yiri anoo tilaba qaadir oo miitir ha sameeynin hadan ku dhahay soo anigu wanaageyga ma aheyn markaa way ahay wanaageyga inta arkay si aad gaawilkayga iyo gabadheeydi aad oo wanaagsanayd u soo duulaysna wanaag ma ku fiir hooy wanaagas amiska wanaag gariis la wada waxba ma noqon shala guriga soo aad ma dhisin waxa hal hal gacan saab lagu ma tumo naagtaadu haday wanaagga yar ka weysay adiguna aad u soo daba kacday dhaariga naagtaadu ma aqaano hada maxay xoolaha yar ma diin waad ka tiray waxaan naga tirayna waa idin ka tiray maxaan ku heli karaa xoolahan naagtaadu soo furtay saddex dalaaq soo maqshay ilmaan ayaga soo qaad laban ku furayaan labo saddex iyo soo bis wax keyr ma qaadan karo saddex israaciil wanaagga yar yar ka weysay guriga anigu aan dhahay anaa dhisay anaa dhisayaan dibin waxay naqanay habar habar buulka dhistay aad dumisay naqanay ayadu soo madayn ka caabiso ducada ila hadaarto naagtaan arkaro naagtaan migu dareysay naagtaan migu dareysay may askarta lagu guday adigu naagu ma maqlantid banaag fiican ma keensatid markan iska hooyo markan naag anigu aan ku dooray ma ahane naag kale naxtay imi keenay dalkii si dadkiisu difaacay hadii kale hadii kale to naagtaadu waa asxaana ku sameeynaa wali ilmaan dhowra iyo waalnimadii naagtaadu hadii sida inta iska bedeli weyso labadiinaba dhalka waa in ka tiray ma adiga dhalkaan iyo qalinkan kale ilaali balorto waa xalinaynaa hoosta hadda hadda had ku xalinay oo keen ku qoray suk suk kuriga aan saliga ana ahay yaa aan saliga furayaan madax kale dhigayso maxaa hadda kuwa maxaa saxal kuwa waxa adiga ku qancisan sameynaya hadda naagtaadi oo gabadha anigu aan saddexdu ah raali garisay oo qancisan oo ninkaan dawa dumaasiga dayada ayaa laakiin gabadheeda oo wanaagsan ah wiilkaygu qabo ma ay ku had gudbi karto waa run hadda tan war cad ilay ma saacad ka dib daqala ku soo suuga suuga baaka suuga dadka mar wajigaaga qariya ku dhana naagtaada oo aad warka keenin naagteeda ka tooriya nin weyn ilaahay ka dhigo ama waa ku imaanay ama waa soo wacay telefoonkiga qabo saxo hadda eeg hadda lacag doonis war naga tar lacag beel ariga amsan ya badana waxaan la yaa qofkaaneed waa iska baxa sida ilmihii awl maba la arkayaba bisinka raxmaan waa baxa ma jirto meel aan ka soo laabanaa ma jirto dhub bisinka raxmaan suub la waxaan kala toostoosiste suulanaag waxa leer waa sariirteede bism wariyahe mi maatay hadda maniyada iska lahaday harta xagaad aadaa waa baxa xitaa dadka dhimeys waa iska baxay soo adiga iyo hooyaday arbiitr idin ma ihi xitaa arbiitr kodno anagu ma macna ciyaar ma ka jiro maash hooyaan aadi haye auto hooyo ugu saxnaa maxay ku soo tiray hooyada hooyada aniga waxaan wada hadlayna laba saac oo kumbleeta haye laba saac ka keenay markaa xal laba saac la wada hadlo muxmeel laba saac waa la wada hadlo laakiin xal loo baahay mo wax la inay maadaan waxay ka soo baxaan xal baa ka soo baxay haye xal ka soo baxay waa kulayna goor fiican ayo bas ogi goor fiican ma tiidi haye hadaa fiican tahay hooyada laba saac darta uma wada hadlayna hooyada waxaan ka sameeyaynaa hooyada wax badan bay ka hadlaysaa mise aniga aninka dantina wada hadlaysaa ma aan dantina ka hadlaysaa dantaadan wada hadlayna haye hadda waxa ku soo hadalka waxa ku soo mira dhalayseen la iska ma hadlay hadalku wuxuu leeyahay nuxur uu leeyahay nuxurka hadalka waxa isku afgart ma aqaan wallahi waxa isku afgart waxa isku afgart bad maxaa la gariireysaa adiga sida nin balaayo loo sheegay waxaan isku afgartay hee bisinkay raxmaan isku balan soo dhawaada waxaan xaqaa soo jeesay waxaan isku afgartay hee sidaad waxa wadaadaan bedelin inaad guriga iskaga tagto sidaa u tagaa saa ila qof iska ma tagaa soo u tagaa xadaan saadaane notis san tagaa hee hooyaday waxay tiri hee laba bay ii taagtimid hee habaar ma duco anaanu duco u jeeda habaar qaadan waayay taa qof weyn oo soo taagtay hee adna waxa rabtaa inaad habaar aad ma aragtay iridda habaar kartaa inaad igeliso iridda habaarta habaarka san ku galnaane hooyaday waxay tiri qoftaas waa ka caabtay hooyaday haday ka caabtay hadda habaarka waxa ku soo biyo shubtay markaa soo biyo shubnay inaan iska kala fasaxo furina ha war ma waantaa
مساسن كسو بيش وا واحد لبدا ساعه سو تاغنيدن او تاسو سر سو دفريس مفرينا وها افرينكا افرينكا فرينا انا اسك اه حل كلا يا غان كلا ملحنا فرينا هنا كلا من جرو هيا دادن سيدا سيدا رفتو هيا دادن ييلي كريم وا فرين مش لا بلا مشكل فرينا اه هيا دي وقتي و خي جتا لا دعيسان ان فهمت فر مفرين صح بلاش واخا قاندها كو مشقولين فرينا بس كتغيسا تيكو دانت ملحنا my friend adiga hooyo uma dhagan hooyana adiga uma dhagan nugulaanaysid uma rabto hooyo inaad u dhagan nugulaatid hooyana gurigan ka maarmayso oo mar aniga waan ka joogaa maxaa tiraada furina ha furina taaysa may furin ilmaha ka tag ninka ka guriga ka tag hooyana baari u noqoto may saas ay dhihin furin ma jiraa ana hooyada baari u noqonaaya oo waxaan ku dhagay war fiican noqonaa oo gabar sadex loo noqdo fiicna hooyada xad hadda ka dib oo waxaan aad madax ka shuma madaxa iska day xaqay kugu leedahay waa waalid oo qasab ma sax waa marka wixii inaad iga wareejiso soomaa maayo insha Allah arintaas waa dhamaane aday furriin furriin waligaa ilaa ma furri sharaf qunmiya jirtay in la dhaho naagtiisi ba ma aragtay Allah gacan galaye todoba gabdhoodana koowde lixda kale wali wad lama soo furin hooyada haday ma qashka wadaa gabadhaadi la furaday ma qasho suuma waxa ku dhacaa ki cholesterol iyo dhiig kar bismillaahir rahmaan maayo maayo hooyo wayna hadda kadib gabadh la shaabada hadda hadda la hadlaysa Allah hooyo macaane maxay galay hadda la hadlaysa maayo gabadh fiican baan noqonayaa ayada ma aragtay ka soo dhameeyso ayada wixii aad ku go'aamisan hooyada qof ma hooyada ana gabadh fiican noqonayaa gabadh sidoo loo noqdaa oo noqonaa hadda kadib hooyada xinaha iyo wax walba amarnaa ku dhag iyo atarka iyo wax walba loo baahay galiya wa daalana saddex maalin adinkeed ka dhaxsho Allah hooyo furriin furriin marabo hay furriin hay fur waligaa leeyma furriin